Tilmaam Academy. بسم الله الرحمن الرحيم kusoo dhawaada maanta waxaan bilaaban doonaa module 5 cutubka shanaad waxaan ugu magac darnay the wall adduunka ayaan rabnaa in wax aan ka ogaano si guud marka wuxuu ka koobnaan doonaa this module ilaa iyo 7 units waxaan ku arki doonaa unit 27 waxaan ku baran doonaa countries and nationalities wadamada iyo dadka u dhasha magacyada ay leeyihiin weather ayaan wax ka baran doonaa cimilada sidee cimilada wax looga sheegi karaa kuleyl qabow waxyaabahaas oo kale roob iyo waxyaaba lamid kale in the town ayaan arki doonaa magaalooyinka iyo waxyaabaha placeka goobaha ugu caansan magaalada marka la joogo in the countryside magaalada banaankeeda maxaa ku yaala ayadana sidoo kale baadiyaha oo kale waxaan kaloo casharkan ku baran doonaa animals xayawaanaadka noocyada u qaybsamaan magacyadooda iyo waxyaabahaas oo kale traveling ayaan arki doonaa sidoo kale unit 32 ugu dambeyn module-kan waxaan kusoo gabagaban doonaa maadaama si guud adduunka wax uga baran doono UK culture maadaama English inaan barano ay muhiim tahay waxaa khasab ah in at least wax aan ka barano the UK culture okay aan bilaaban insha Allah marka unit 27 countries and nationalities bal marka hore aan isla fiirino adduunka section A continents ayaan baran doonaa and countries qaaradaha caalamka ka jira toddobada qaaradood ayaan inta ku arki doonaa iyo wadamada qaarkood haddii examples wataan bal aan isla fiirino marka hore qaybta hore section A continents and countries. Continent, North America. Country, Canada, the USA, or the US. South America, South America Argentina, Argentina Brazil, Chile, Colombia Peru, Europe, Germany, Italy, Poland, Spain, the UK, Australia, New Zealand, Asia, China, India, Japan, Pakistan, Thailand, Africa, Egypt, Morocco, South Africa, Tunisia, Antarctica. It is not possible to show all the countries of the world on a small page. If your country is not included, check its English name with your teacher or on the internet. Alright, bal asla fiirina markaan continents waa qaaradaha caalamka and countries iyo wadamada waxaan ku bilaabi doonaa continentiga loo yaqaano ama qaaradda loo yaqaano North America examples oo na siin doonaa Canada iyo wuxuu na siin doonaa the USA waxaa kaloo dhihi karaa the US na lagu soo gaabiyaa bis labaas wadan ayaa ka mid ah North America South America haddaa fiirisaan wadamo aad u fara badan waaye marka qayb ka mid ah lasoo qaatay Argentina, Brazil, Chile, Colombia iyo Peru intaay soo qaatay wadamaas waxaa aad laga yaabaa maalmahan dambe inay caan u noqdeen dadka aad ku tahriibaya ee Mareykanka meelaha socda wadamada aad ku shisheegaan wadamadan South America Europe aan fiirino marka qaybo ka mid ah Germany anaga waxaan iska dhanahay Germal in English marka loo sheegayo sidaana sax markaas in loo sheego sida maanta ku baranaysaan Germany Italy Talyaaniga meeshaan ka dhahno waxaa waaye Italy Poland Spain the UK the United Kingdom waa boqortooyada Ingiriiska Australia continentiga loo yaqaano ama qaaradda loo yaqaano Australia example wuxuu naga siiyay Australia iyo New Zealand ayuuna siiyay Asia haddaa fiirisaan wadamada oo Asia dhaco wadamo aad u fara badan waxaa ka mid ah China
waddanka aan Shiinaha aan dhahno waa China, India waa Hindiya kan dhahno waa India, Japan, Pakistan, Thailand. Okay, Africa oo anaga aan ka midnahay waxaa ku jira Egypt oo waddanka loo yaqaano af Carabigana wuxuu dhahaa Masar. Okay, Morocco, South Africa, Koonfur Africa waaye oo Soomaali aad u fara badan ay u joogaan ganacsi waxyaabahaas oo kale. Tunisia, qaarad kala jirta oo loo yaqaano Antarctica oo wadamo gooni aan ku aalin baraf iyo waxyaabahaas u badan. Marka buug wuxuu yar uu cudur daaranayaa wuxuu ku dhihi karaa marka maadaama uu waddankaada haddii meeshaan ka weysay uu ka cudur daaranayaa maadaama hal page wadamada oo dhan aan lagu soo bandhigi karin. So it's not possible to show all the countries. Marka macquul ma aha in lagu soo bandhigo all the countries of the world on a small page. Hal page yar wadamada dhan lagu qori karo. So if your country is not included, sida anaga kale haddii waddankeen uusan ku jirin, check its English name with your teacher or on the internet. So waddankeena hadda anaga English qaabkii lagu sheegayaa waxaan dhihi karnaa kaliya Soomaaliya. Kaliya waa inaan dhahnaa Soomaaliya oo shaqalada aan soo gagaabinaa bis SO aan dhahnaa markaas Soomaaliya, MA ayaan sameynaa markaas LIA. halkan waa kusoo qori karnaa. Okay, common mistakes. Mistakes oo dadka badan ay galaan waxaa ka mid ah all the nouns and adjectives for continents, countries and nationalities always begin with the capital letter. For example, Africa. Haddii aan rabno inaan qorno wadamadan oo dhan ama nationalitygooda waxaa qasaba inaan ku bilowno mar walba capital letter inaan ku bilowno. Africa hadaa fiirisid with a capital lama ogolo, Africa with a small lama ogolo. A small lama ogolo. Alright, nationalities aan fiirin doonaa markaas. Maadaama aan countries aan baranay, marka waxaan fiirin doonaa nationalities. Wadamada dadka u dhashay maxaan dhihi karnaa marka. Notes. Bal marka hore aan isla dhageysano kadibna aan dul istaagno mid markaas. B. Nationalities. Most country adjectives end in an, or ian, ian. For example, American, Argentinian, Australian, Brazilian, Canadian, Colombian, Egyptian, German, Indian, Italian, Moroccan, Peruvian, South African, Tunisian. Many country adjectives end in ish, I-S-H. For example, British, English, Finnish, Irish, Polish, Scottish, Spanish. A few country adjectives end in ease, E-S-E. For example, Chinese, Japanese, Portuguese. Exceptions: Pakistani, Thai, French. Alright. Aan fiirino marka nationalitiska waa waddanka dadka u dhasha magac ay qaataan. Wadamada inta badan waxaa u dambeeya calaamadan N ama EN. Markaysan N u dambeyso ama IAN. Tusaale ahaan, for example, American oo kale, Argentinian. Exampleski adatan soo qaadanay ayaan markana fiiri doonaa markaas. Australia ayaan soo aragnay oo waddankii ahaa. Nationality wuxuu noqon doonaa Australian, Brazilian, Canadian, Colombian, Egyptian, German. Markaysano. So waddan kasta marka N ayaa u dambeyso. Many countries adjectives qaarkood waxaa u dambeeya ish u dambeyso, ISH. maxaa ka mid ah kuwaas? British oo kale, English, Finnish. Finland waddanka loo yaqaano dadkiisa waxaa loo yaqaanaa Finnish. Irish waddanka Ireland ayuu ahaa Irish. Polish Poland ayuu ahaa
wuxuu noqday Polish oo noqday Scotland wadankii ayuu ahaa nationality wuxuu noqon doonaa Scottish Spain wadankii ayuu ahaa nationality wuxuu noqon doonaa Spanish so dhammaan waxay wadaagaan ish ay wadaagaan ish qaarkood waxaa u dambeyn doona is ayaa u dambeeya is sida Chinese China ayuu ahaa wadanka Chinese ayuu noqon doonaa Japan ayuu ahaa wuxuu noqon doonaa Japanese Portugal ayuu ahaa wuxuu noqon doonaa Portuguese okay exceptions kuwa ah jira wadamo waxaa jira aan qaadan ish aan qaadan is aan qaadan yaa kamid ah kuwaas Pakistani ayaa kamid ah ma dhihi kartid Pakistanian ma dhihisid markaas Thailand ayaan soo aragnay Thai ayaa loo yaqaanaa markaas oo kale Thai France ayuu ahaa wadanka French ayuu noqonayaa marka Francian ma aha Frenchish ma ahan soo kanoo kale uu isbedelaya marka exceptions sida wadankeenu kale waaye anaga wadankeenu maxaa Soomaaliya nationalities wuxuu noqon doonaa sheeg Somali bis wadamo waxaa jira ajaanib ah oo wadankan inay sheegaan markay rabaan Somalian ay iska dhahaan waxay ka qiyaas qaadanayaan sida American iyo wadamada mid kale waxaa muhiim ah in dhammaantood ku bilowdaan capital remember that words for language are often the same as the people dhammaantood wadamadan luqaday ku hadlaan waa kuwan oo kale for example Chinese people andena sidoo kale waxaa kaloo jiro Chinese language so kulligood qasab waxaa marka inaan ku bilowno capital letter okay halkaas ayaa chapterkaasi kusoo gabagaban doonaa oo aan kusoo aragnay the wall inshallah sida caadadan waxaan jirtay waxaa muhiim markasta in aan kasoo shaqeyno exercise-ka chapterkan uu wato si aan u xaqiijino inaan fahnay see you inshallah